Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucani hore waxa aan uga soo hadalnay halista ay heesaha Hindiga leeyihiin iyo dunuubta ay wataan, shirkiyaadka iyo kufriyaadka ka dhex buuxa. Si guud ayaan uga hadalnay. Waxa aan sheegnay in aan mawduuca xiga uga hadli doono hal qayb oo ka mid ah 5 nooc oo dembiye ah oo ku jira heesaha Hindiga. Qaybta aan ka hadli doono waxa aan ku sheegnay qayb loo ekeysiyey inay yihiin islaami guud ahaan, hees islaami ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano qawaaliga iyo nactiga. Waxaan sheegnay heesahaas inay ka buuxaan erayo badan oo dad badan ay dhihi doonaan waa shirki, laakiin dadka qaar laga yaabee inay qiilal kale u baxshaan dhibna aysan u arkin. Maxaa yeelay waxaa jira firqooyin badan iyo caqiidooyin badan oo kala duwan. Haddaba aniga oon waqti dhumin ayaan doonayaa inaan soo qaato ugu yaraan 7 tusaale oo muujinaya waxa aan ka hadlayo. 8daas tusaale waxay noqon doonaan heese aad loo dhegeysto oo sida aan ognahay caalamka islaamka heesaha Hindiga aad ayaa looga dhegeystaa, iyo xataa shibhu qaaratul Hindiya wadamo badan oo muslimiin ah ayaa laga dhegeystaa sida Pakistan, Bangladesh iyo meelo lamid ah. Wadamada carabta aad ayaa looga dhegeystaa, Soomaaliya oo kale aad ayaa looga dhegeystaa. Marka aan soo qaato midda koowaad, heesta koowaad ee aan doonayo inaan tusaale u soo qaato waxaa la yidhaha Khwaja Mere Khwaja. दिल में समझा शाहू का शाह तू अली का दुलारा ख्वाजा मेरे ख्वाजा दिल में समझा शाहू का शाह तू. koowaad ee aan doonayo inaan tusaale u soo qaato waxaa la yidhaha Khwaja Mere Khwaja. Heestaa waxaa sameeyey nin sheegta inuu soo muslimay waay hore oo caan ah dunida dhan, xataa Hollywoodka iyo Maraykanka laga yaqaano, oo loo yaqaano A.R. Rahman. Heestaa waxaa lagu baryayaa ama wax lagu weydiisanayaa ama kaalmo lagu weydiisanayaa wadaadka loo yaqaano Muciinuddin Khwaja Nawaas, oo ah ninka aasaasay dariiqada loo yaqaano Chistiga ee suufiyada ka mid ah. Ninkaas ayaa lagu baryayaa. Ereyada ku jira ee la soo qaadan karo waxaa ka mid ah Ilaahay naxariista badnaayow. Ninkaas ayaa lagu leeyahay Khwaja Mere Khwaja naftirkeeda haddii la fasiro waxay noqonaysaa Ilaahaygiigiyow, Ilaahaygiigiyow. Ereyada kale ee la yaab kale oo ku jira waxaa ka mid ah boqorka boqorrada. Kulliga waa ognahay in aysan bannaaneen in qof loogu yeero boqorka boqorrada. Boqorka boqorrada waa Ilaahay. Waxaa kaloo loogu yeerayaa midka nasiibka hagaajiya. Nasiibkaada hadduu qarimo oo xumaado, ninka toosiya ayaa loogu yeerayaa. Waxaa la leeyahay owliyadu waa kuu sujuudaa. Inaas waa markii aan ka soo qaato dhowr eray, laakiin guud ahaanba aystu waxa ay ku saabsan tahay in kaalmo la weydiisto, la baryo ninkaas loo yaqaano Muciinuddin Nawaas oo ah wadaad qabrigiisa la siyaarto. Tan labaad ee aan soo qaadan doono waa mid caan ah ayadana loo yaqaano Cali Mawla. Waxaa sameeyey 2 wiil oo walaalo ah oo Shiico ah, kana si ah Ismaaciiliya, caana ka ah xagga Bollywoodka oo loo yaqaano Saliim iyo Suleymaan. Heestan waxaa lagu baryayaa Cali ibn Abi Talib radiyallahu canhu. Cali Mawla haddii la fasiro Mawlada naftirkeeda macnooyin kala duwan ayaa loo yaqaanaa, laakiin dadka qaar ayaa Mawla Ilaahow u yaqaana, laakiin taas waa arrin faahfaahin kale u baahan. Heestaa marka ereyada ku jira oo cajiibka waxaa ka mid ah in loogu yeerayo Ilaahii u weynaa ama Ilaahayga uu awoodda badnaa. Cali ayaa loogu yeerayaa. Waxaa la leeyahay geesinimo isii. Adiga waxyaabo badan ayaa laga tuugayaa ama laga baryayaa, laakiin tan ugu daran ayaa waxa ay tahay waxaa loogu yeerayaa Ilaahayga awoodda badnaayo, uu awoodda badnaayo ayaa loogu yeeraa Cali. Midda saddexaad ee aan soo qaadanayna waxaa waaye Kun Fayakun. Waxaa sameeyey ninka hadda aan soo sheegnay A.R. Rahman. Ayadana waxaa lagu baryayaa wadaad caan ah oo waa hore dhintay oo qabriyadiisa la siyaarto oo loo yaqaano Muhammad Nidaamuddin. Ayadana waxaa la soo qaadanayaa erayo shirki ah. Ninkaas ayaa la baryayaa, waxyaabo badan ayaa la weydiisanayaa. Waxaa loogu yeerayaa in uu yahay Ilaah. Waxaa la leeyahay waxa uu jiray wax kale oon jirin, macnaha cid kale oon jirin ayuu jiray asagu. كن فيكن كن فيكن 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 فيكن. waxaa la leeyahay adaa i abuuray. Ninkaas ayaa waxaa la leeyahay adaa i abuuray. Waxaa la leeyahay anigana waa kugu jiraa, adigana waa igu jirtaa, adigana waa igu jirtaa, anigana waa kugu jiraa. Tan afraad ee aan soo qaadan lahaa waxaa waaye Pia Haji Cali. Ayadana waxaa lagu baryayaa nin loo yaqaano Haji Cali oo asagana
dadka aadka loo siyaarto magaalada Mumbai si aad loo siyaarto. Waxaa sameeyey ninkii aan hore u soo sheegnay ee Ar-Rahmaan, waana hees caan ah. Xaajigaas ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay boqorka badaha. Waxaa lagu sheegayaa inuu og yahay waxa qalbiyada ku jira iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Shanaad waxaan ka dhigi lahay mid kale oo caan ah oo la yaqaano Bardojoli Meriya Muhammad. Muhammadow shandada iyo buuxi, ama Muhammadow nabiga laga hadlay calayhi salaatu wasalaam boorsada iyo न जाऊंगा खाली बरदोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली भर दो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली बरदोली मेरी या buuxi, ama wixii aad u taqaanidba, ama kolayga, ama wixii aad dhihi kartidba ii buux asoo faaruqa la noqon maaye. Waxaa la leeyahay boorsada ii buuxi ayadoo faaruqa la noqon maaye. Waxaa erayada ku jira waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay iridaadan ku sujuudaa. Waxaa la leeyahay nasiibka xun adiga ayaa toosiya. Waxaa la leeyahay qarbiyada waxa ku jira ayaad ogtahay, dhaqdhaqaaqoodana adiga ayaa tiriya. waxaa la leeyahay xidigaha adiga ayaa iska leh. intaas dee gudbo midda shanaad. lixaad waxaan ka dhigi lahay yaa cali raxim, hees kaloo caan ah, soomaalida xataa aad ayay u dhegaysataa heestaas. macnaheedu waxaa waaye caliyow ii naxariiso. cali ibn abi daalib ayaa laga hadlayaa. waxaa la leeyahay caliyow ii naxariiso. waxaa la leeyahay यार पे कुर्बान है सभी, या अली मदद आली, या अली ये caliyow ii gargaar. waxaa la leeyahay caliyow i caawi. waxaa la leeyahay caliyow la'aanta haddana ma jirto, berrina ma jiri doonto. adiga la'aanta waxa hadda loo yaqaano ma jiri doonaan, saacaddaana ma jiri doonto, beritana ma jiri doonto. qaybta toddobaad waxaan ka dhigay taajadaare haram. waa hees caan ah, filmo badan ayay ku jirtaa, fanaaniin kala duwan ayaa qaaday, muslim iyo gaal isugu jira. हाले दिल या नबी आपके सामने सर झुका कर कहेंगे हम, ताजदारे हरम, ताजदारे हरम हो निगाहें करम, हो करम ताजदारे हरम taajadaare haram, macnaha boqorka xarameynka ayaa la leeyahay. boqorka xarameynka markaas waxaa laga wada nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaa la leeyahay xaaladda niyaddayda adiga ayay ku hortaallaa, hortaada ayaan ku sujuuda ayaa la leeyahay. qof aan adiga ahayn ma haysto ayaa la leeyahay. waxaa la leeyahay noloshayda gacantaada ayay ku jirtaa, ama tirtir ama ii naxariiso. weliba meeshaas hanjabaad ayaa ku jirta, meeshaas sibaa hanjabaad ugu jirtaa. noloshayda ama tirtir ama ii naxariiso. waxaan doonayaa marka inaan tilmaamo mararka qaar heesaha qawaaliga ama nactiga ama waxaad tidhaahdaba magac ma sheegayaan, waxbay ka hadlayaan. waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo heestan kale ee loo yaqaano isishaane karam. heestan macnaha magac ma la sheegayo, qofka laga hadlayo lama sheegayo. waxa cidda arabtaad u qaadan kartaa. hadday aad rabto qofha u qaadan kartaa, hadday aad rabto nabiga u qaadan kartaa, hadday aad rabto ilaaha u qaadan kartaa. magac lama sheegayo meesha, laakiin waxaad dareemaysaa muuqaalkii ayaa waxa uu ku tusayaa. dhegaysigu waa mid, laakiin muuqaalkii ayaa waxa uu ku tusayaa ayadoo qabri la sharaxayo, qabrigii loo sujuudayo, ayadoo qabrigii raqsi lagu ag samaynayo qabrigii. marka inkasta oo mirihii aysan muujinayn in qof gooni ah laga hadlayo, ama wadaad laga hadlayo, ama nabiga laga hadlayo, ama cali sida kuwii aan hore u soo sheegnay, ama ilaah laga hadlayo, laakiin waxaad arkaysaa ayadoo qabrigii loo sujuudayo, ayadoo qabrigii loo soo weysaysanayo, loo raqsi garaynayo, loo heesayo, loo sujuudayo alaakhir. kuwaasoo kalena aad ayay u badan yihiin. aana tusaale ahaan la dhihi karin war waxaas macnaha erayadaas shirkiga ka muuqda aan la dhihi karin, laakiin siyaabo kale loo adeegsanayo. waxaa xusid mudan in ay aad u ballaaran yihiin heesaha noocaana ee shirkiga ka buuxo, aad ayay u ballaaran yihiin. waxaa kale oo xusid mudan in ay marar badan ay shirki muuqata yihiin, mararka qaarna aysan shirki muuqda ahayn oo hees caadiya iska yihiin, ama heesaha nabi ammaanka u naqaano iyo wax lamida ay yihiin, oo haddii aad erayadiisa fiiriso aad ka soo dhex qabanin waxyaaba shirki ah. marar badanna ayba ka hadlayaan, ay tawxiid ka hadlayaan, ama ay waxyaaba run oo xaqiiqa taabanayaan, oo haddii muusiga laga daayo kale ay noqonayso erayo aan caadi ahayn oo cajiib ah ka soo baxayaan. marka mawduucaas intaas ayaan ku ekaynayaa. mawduuca xiga waxaan ka dhigi doonaa waqtiyada soo socda insha allahu tacaala. waxaan ayadana ka hadli doonaa 4 qayb oo kale midba mar. asalaamu calaykum.